waxaan uga mahadnaqayaa mowjadihii ajiibka ahaa ee liimiga duufaanadii. Duufaanadu cid kasta oo soo taagta way qaadayaan. Britoley waa 13kii November. Dadkii faraha badnaa waxaan leeyahay mowjadihii dadka ahaa hala diyaar garoobo waqtigii madaxweynaha waxa ka hadhay saacado. Hadda waxaan ka salaamayaa bahweynta xisbiga wadani dhammaantoodba. Waxaan halkan leeyahay hambal iyo hambalyo. Waadna waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyaradii faraha weyneed, haweenkii, waxgaradkii, dhammaan dadkii isugu soo baxday ee jamaahiirta ahaa ee sida wanaagsan u soo dhaweysay guddoomiyaha xisbiga wadani iyo musharaxa xisbiga wadani iyo guddidii ay hoggaaminayeen, wafdigii ay hoggaaminayeen. Waxaan leeyahay 8 degmo ee gobolka Maroodi Sheekh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dadkii kala duwanaa ee soo baxay, ee ku jiraan suuqa Waaheen, ay ku jiraan suuqa Gobonimo, ay ku jiraan dadkii population-kii aadka u badnaa, dhalinyaradu u badnaa. Mahadnaq aad u ballaaran ballaaran ayaan ku dibineynaa annagoo ah guddidii qabanqaabada ee xisbiga wadani. Waxa kale aan aad ugu mahadnaqayaa dadkii ka shaqeynayay ee nalaas barbar taagnaa haddaan unay guddida qabanqaabada ee habeen iyo maalin la hawsha nala waday ayagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Talabaad, Britoley waa 13kii November. Dadkii faraha badnaa waxaan leeyahay mowjadihii dadka ahaa hala diyaar garoobo waqtigii madaxweynaha waxa ka hadhay saacado. Marka halkanna waxaan ka salaamayaa qani waa guddoomiyihii guddida, dhalinyaradii, haweenkii, dhammaan dadkii la shaqeeyay xisbiga, dhammaan bahweynta Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Sheekh. Waxaan uga mahadnaqayaa mowjadihii ajiibka ahaa ee liimiga duufaanadii. Duufaanadu cid kasta oo soo taagta way qaadayaan. Waxay ahayd dad cabbiray dareenkooda, waxay ahayd dad u diyaar ah isbeddel doonka, waxay ahayd dad u diyaar ah inay beddelaan oo ay meesha ka saaraan xukuumadda fadhiidka ah iyo xisbiga daalaadhacaya ee waddanka waxaan uga geystay. Runtii waxay dareen loo diray ummadda reer Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Sheekh, si gaar ah u salaamaynaa annagoo ah guddidii qabanqaabada. Runtii waxaan aad iyo aad u dareemay oo aan aad uga qiirooday hooyo 4 caruur dhashay oo 4teedu caruur ahayd intay gaadhi soo karaysay ay gaadhiga saarnaayeen oo aan la kulmay iyadoo ku dhex quraacin gaadhiga dhexdiisa. Waxaa dareenku u saamixi waayey inay sugto oo ay gurigeeda ku dhex qoracso. Waxaan la kulmay gaadhin oo haba u kareysnaa, waxaan kula kulmay goobta. Waxaan waa maxaa quraacda aad caruurta ku dhex siinaysaa gaadhiga dhexdiisa? Waxay xidhay dadka liimiga ah, caruurteedana waxay u xidhay dadka liimiga ah. Waxaa tii dareenka aan u hayo madaxweynaha rajada shacabka oo aan ogahay inuu dalka iyaga wax badan ka bedeli doono ayaa hooyo anigii caruurteeda igu kalifay inaan macaquraacda ugu dhex siiyo hooyadaas wadaysay. Dhammaan dareenka dadku ka sinaayeen ummadda Soomaaliland ka sinanta. Waxa weeye isbeddelka dadka lacag laguma soo saari karo, xoogna laguma haysan karo. Waa dareen dadku leeyahay. Gobollada dalka oo dhan dareenkaasi ka muujiyeen. Ummaddu saasay u diyaar tahay. Waxaa ogtiinoo daawanayseen inaan gubayso bugaagteeda wax ku baranaysay iyadoo la hadlaysa bugaagteedii. Yadoona cilmiyo waxba waadii tari weyday. Runtii dhalinyaradeenna wax baratay waa ogtiin. Ummaddeenna qalin jabisay waa ogtiin. Iyagoo bilaa camal ay tuban yihiin. Mudane madaxweyne way kaa dhammaatay 13 November. Wixii ka dambeeyay waxaad noqon doontaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ayaan kugu yeeri doonaa ma noqon dootid madaxweynaha. Dadku waxay jecel yihiin inay doonayaan madaxweynaha rajada shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro. Kaasaa la soo dhaweynayaa. Doorashaduna waa qasab, waanay dhacaysaa. Wax baryaana maaha.